ogolaanayso Soomaaliya in dadka ama Soomaa ahaadaan ama cidii kale ee timaada ay ka baxdo heshiiska lagu wada joogo oo la isla ogolaaday. Shakhsiga la yiraahdo Simon Mulongo oo ah ku-xigeenka hogeyaha Afrika ee African Union-ka ergeygiisa u fadhiya Soomaaliya ku-xigeenkiisa. In muddo ahba horta ninkan dacwa ka taalay mana ahayn dacwada sida ma aragtay heerka diblomaasiyadda. Waxaa la dareensiiyaa in qofkaasu shaqada sida uu wado aysan habooneyn. Waxaa loo sheegaa madaxdiisa, waxaa loo sheegaa organizationka uu ka socdo. Intaasba waa soo marnay. Marka hadda faahfaahin maaragtay hoose uma geli karo waxyaabaha uu khalday oo dhan, laakiin sida ka muuqato waraaqda waa waxyaaba aan munaasib ku ahayn mandate-ka UN-ka iyo African Union-ka ku joogaan Soomaaliya. Howlo aan maaragtay munaasib ku ahayn ayaan ku haysanaa. Digniin hore ma u siiseen danjirahan maanta aad eriseen? Waxaanu la hadalnay African Union-ka iyo meelaha ay ku haboon tahay in loo mariyo digniinta noocaas oo kale. Waa taa maxay taa marka tallaabada xigta oo dowladda Soomaaliya ay qaadayso? Dee waxaan dhahnay ha naga baxo dadsid in wax kaloo hadda maaragtay noogu harsan ma jirto. Macnaheeda ma aha anaka iyo African Union inay wada shaqeyn naga dhexeynaynin. Waxyaalo ka waaweyn shaqsigan ayaa anaka iyo African Union dhex yaala, u baahan xal in loo helo sida iyo sida ay noqonaysa iyo sida loo howlgalayo. Waxaan ka qabnaa arintaas aragti xaqiijinaysa amnigeenna, dhisaysa ciidamadeenna, Soomaaliyana ay amnigeeda ku heli karto. Marka arrimahaas ayaa ka waaweyn in laga hadlo shakhsi maaragtay ku xadgudubyo sameeyay. Xadgudubyada uu geystay ninkan ma wax la xiriiro arrimaha howlgalka AMISOM, miya mise wax ka baxsan shaqada AMISOM ayuu faraha la galay oo siyaasadda la xiriira? Wax ka baxsan howlihiisa gaarka ah ee uu mas-uulka yahay iyo wax ku saabsan howlgalka labadaba. Soomaaliya labadii sano gudahood waxa ay riday laba qof oo diblomaasiyiin ahay dalkana joogay. Xiriirka caalamiga soo waxma dhibayso ee Soomaaliya arrimaha dibadda? Maya, haddii ma aragtaa Soomaaliya ay tahay mid ka baxday heshiiska, ilaan AMISOM heshiis ay ku joogtaa, cid walba oo Soomaaliya joogta heshiis ay ku joogtaa, cid Soomaaliya khasab ku joogta ma leh. Heshiiskaas ciddii ka baxday haddii ay jirto waa digniin waa siin karnaa, waan la hadli karnaa madaxdooda iyo hay-adaha ay ka socdaan sidaan kuu sheegay. Intaas oo dhan haddii la iska dhagatiro, haddii waxaa qasab ah markaas in aan warsano in dadkaasu aysan nala sii joogin. Marka arinta aad ka dhawaajiseen waxay ahayd inaad la xisaabtamaysaan AMISOM shaqaalaheeda, muxuu yahay la xisaabtankaas aad ku samaynaysaan? Tanaa ka mid a la xisaabtanka accountable and accountability, macnaheeda waxa waaye qofna kuma joogi karo ama kuma wadi karo sida uu rabo inuu iska yeelo. Waxaa lagu wada joogaa shuruuc iyo heshiis. Ciddii ka baxda waa lagala xisaabtamay. Xisaabtanka waxaa u gaari karaa in la yidhaahdo qofka naga tag. Dowlad iyadaba dadkeeda la caawiyo oo ciidamo loo soo diray in ay isxisaabta noocaas samayso ma ku dhiiri kartaa xilligeediisa ma la joogaa? Waa ujeedaa waana maaragtay qarannimadeenna iyo qabkeenna iyo dowladnimadeenna waxaa sharaf u ah in Soomaalidu ugu dambaystii ay iyada mas-uul ka noqoto nabadgelyadeeda iyo amnigeeda ay sugato. Inta ka horeysa saaxiibada beesha caalamka iyo African Union ama wadamada Afrikaanka waa inoo yimaadeen. Wixii ma aragtay halkaas kasoo gaaray muddadaas 14 sano ah ay joogeenna runtii waa ka xunahay. Laakiin waxaa khasab ah Soomaaliya ugu dambaystii inay ahaato mid iyada ka mas-uul ah amnigeeda. Sidaas daraaddeed waa inay naga muuqataa in aanaan u dulqaadan karin ciddii ku aad xadgudubta xuquuq
qaadanta wixii ka baxsan heshiiskii lagu heshiiyay intaas oo dhan baa madal qaadanayna waa tahay marka maxay tahay fariintina adinka aad direysaan hada fariinta aan direyno waxa weeye Soomaaliya ma aqbalayso in dadka ama Soomaa ahaadaan ama cidii kale timaada ay ka baxdo heshiiska lagu wada joogo oo la isla ogolaado ma ogolaanayso Soomaaliya in shakhsiyaad ay ku dhaqmaan wax ka baxsan xuquuqda aadanaha ma ogolaanayso Soomaaliya shakhsiyaad ku dhaqma ama si xun ula dhaqma professionals ka ama shaqaalaha Soomaaliyeed ee la shaqeeya ma qaadanayso Soomaaliya in la marin habaabiyo been laga sheego ma aragtaa ujeedada mission ka ee Amazon u joogto